walaalayaal, caawana waxaan idiin sidaa dhambaal kale oo qiimi badan oo aan idinkaga sido madrasadan muxamediyada ah ee khayrka badan, lana magac baxday huna madrasatu muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Caawa, madrasada waxay doonaysaa inay nagala hadasho idaylkeen nin mujrim ah, nin mujrim ah, malcuun ah, khaasir ah, nin shaqi ah oo dhur darsaday ayaan daran, nin maxruum ah, nin hoogay, nin la fogeeyey oo laga fogeeyey naxariista Alle, nin aad iyo aad halis u ah ayay maanta nagala hadlaysaa madrasada. Waad garateenaan filayaa ninkaa sifooyinka foosha xunxun leh waa taariku salaah walciyaadu billaah. Taariku salaah waa mujrim, waa malcuun, waa khaasir, waa shaqi, waa maxruum. Intaasuu sifuu leeyahay iyo in ka badbadan. Muxuu laakiin sifooyinkan xunxun u yeeshay taariku salaah walaalayaal? Cashaan ogow, wuxuu gooyey xarigii isaga oo addoon xaqiir faqiir ah iyo Alle isku xiree ayuu gooyey. Insaanka wuxuu qiimi ku yeelay ku leeyahay oo uu ku yeeshaa sharaf waa ku xirnaanshaha uu ku xiran yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahayna abuuray aanu goyno oo aanu ka jeesanna, waxaanu noqonaynaa xoolaha, waanu ka darnaanaynaa xaggaasaanu ka sii maraynaa, soo ma ogid? Wartaaruku salaadow, aan in yar ku xusuusiyo, fur dhigahaaga, dalooli laabtaada, soo ma ogid waxa aad ka tegaysid inay tahay salaah. Sila bayna alcabdi waarrab, xiriir Alle iyo addoonka, xiriirka u dhexeeya, xarigga u dhexeeya waxa isku xiraya in ay tahay salaada, sow ma ogid? Sow ma ogid in salaadu tahay hadiyad uu xabiibkeena qaaliga ah sala allahu calayhi wasalam uu nooga keenay min fawqi sabci samaawaat, samada uu nooga keenay habeenkii la dheelmiyey. Sow ma ogid inay salaadu tahay camalka ugu horeeya acmaasha addoonka ee la xisaabinaya maalinka qiyaame? Haddii ay hagaagto waxa hagaagaya waxa ka dambeeya, hadday xumaatona waxa xumanaya waxa ka dambeeya. Ina salaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar, iyadaa fuxshigii iyo munkarkii iyadaa celisaa. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam wuu soo fariistay saxaabada dhexdooda, gacmuhu kor u taagay, markaasaa wuxuu yidhi ilaahay buu baryayaa, dhaha buu yidhi saxaabaduu amraayaa, allaahuma laa tadac fiina shaqiyan walaa maxruuma, ilaahow dhexdeena ha yeelin, ha nooga tegin nin shaqi maxruum ah, nin dhur darsaday ayaan daran, nasiib xun yaa oo naxariistaadii aad ka fogaysay aad hoojisay, dhexdeena ilaahow ha yeelin. Rasuulkaa ducaysanaya waa inkaar la inkaaraya ogow qofkan, saxaabadii baa yaabay. Rasuulkii wuxuu yidhi atadruuna man ashaqiyu almaxruum, ma taqaanaa shaqiga maxruumka ah? Waxay dhaheen allaahu wa rasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Wuxuu yidhi taariku salaah.